wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulka gobolka Gabiilay. Guuladilka cas oo Gabiilay nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray. Wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Faarax Maydhan iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa saaka subaxnimadii soo gaaray magaalada Gabiilay xarunta gobolka Gabiilay, halkaasay hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiilay kulamo kala qaateen maamulka gobolka Gabiilay iyo ka degmadaba. Waxaana isku duwaa ciyaaraha iyo maamulka gobolka Gabiilay ku wareejiyeen qaab ciyaareed oo loogu talagalay in wareegga Ramadaanta lagu dhigo, waxaana kormeer ku soo mareen goobaha dalxiiska loo tagay taariikhiga iyo garoonka Mo Farah ee hirgelisa dowladda hoose. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay dowladoodii ka mid ah stadium oo dhismihiisu socdo. Waxaan hore u soo marnay garoonkii kubadda kolayga iyo sidoo kale halkii dhagax maroodiga ee ahaa goobaha dalxiiska ku yaala magaalada Gabiilay. Sacaad wasiir, waanu ku faraxsanahay kan laba mashruuc oo aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarta ayaa runtii qorshaha noogu jiray. Labada mashruuc, mid waxa weeye stadiumka ma aynu joogno oonu jecel lahay inuu noqdo stadium standard caalamiya oo aanu kaga duwanahay dalka intiisa. Gobolka awoodda ay ku leedahay haddii jir wax meelba laga dameeya, meesha laga dameeya waa ofiska waxfiiskii iyo qaabka u shaqeynaya islaa shaqada uga socota iyo ayaa kolay qiimeynta weyn laga sameeyaa. Runtii halkan markaan u dhimay sportsku wuxuu ahaa sports shaqeynaya. Kabaqay kolay maanta mar haddaan isu nimi kawasaaradahaan waxaan aad idin ka codsanaynaa in xafiiskii aan kaga shaqaysiino oo waa halkii de wax weyaan sportsku isugu imanayay, dhalinyaradu isugu imanaysay, laga hagayay, laga maamulayay. Inaanu soo baxno Gabiilay baana maanta noogu horeysa inaan imanno. Gabiilayna maanta aad baan inagu mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen iyo si aad noo maaragtay milgaha maaragtay soo dhaweyntiina leedahay aad u sarreeya, aad baan inagu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan dhex joognaa waa garoonkii ah ku talagalay stadiumka, aad buu noo cajabiyey. Wax badanna waan ka dhex arkaynaa inuu insha allah ilaahay ahay nii fududeeyo ku wax maaragtay dalka Gabiilay maahina dalka wax ka tarana inuu noqdaan nifa. Yaan nii rajaynayaa anigu marka la yidhaaho intaan arkay weli ka gobol ahaan wax maaragtay dhalinyarada arrimahooda ku fikira idinkoo reer Gabiilay horena waxaan arkay reer Berbera labadaasaan arkay. Wasaarad ahaan anagu maaragtay dee surtuuna idinka waxaan nagu mahadnaqayaa sida qulahaatee ay idinka weli nagama ku soo kiin gaadhin waxna tara aad leedihiin idinkoo malaha tafaayaga inaad ogtihiin in kalmo yare. Waxaa maanta magaalada Gabiilay soo gaaray Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoonyahanka waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiilay, wuxuuna Professorku soo kormeeray iskuulka Qalax oo ah iskuulkii yaraantiisii wax ku soo baran jiray. Halkaasi waxaa haatan ka socday taxaamada shahaadiga ee dugsiyada hoose iyo dhexe, waxaana Professorka arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ah. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dee Gabiilay iyo hareeraheedu waa lafta iyo dhiigga weeye, maskaxdiina waa tan, halkii lagu ababay waa tan. Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay in halkan madaxda degmadu ay na keenaan oo muddo 50 sannadood in ku dhow aanan arag. Magaalada waan imid laakiin de iskuulkan Qalax la oran jiray maan iman 50 sannadood. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiilay Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Casir, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar, golaha qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Maanta halkan waxaa nagu soo booqday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dhowaan waddan ka yimid kana bilaabay Gabiilay socodkiisi ugu horeeyey. Gabiilay oo ahda magaaladii goor walba Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna u yimid halkan booqasho, isagoo soo booqday iskuulkii Qalax oo halkii u horreysay ulad laga qoraya. Waxa uu dhiiri gelinayay ardada imtixaanaadka ku jirta ee eydarka imtixaanaadku tahay 23 bishii 2016. Waxaan degmada Gabiilay kusoo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah dadka Soomaaliland, hawdoorka Soomaaliland ahna nin u dhashay deegaanka Gabiilay. Waxaan leenahay Professor kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo gobolkaagii oo maanta adiga oo barwaaqa. Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC gobolka Gabiilay.